hadaan iska warra maxaa aadan maxamed intan hadda meeshan fadhido sangaaro division aan islabada joognaa way garanaysaa ninkayga aan waa ximaalato guriyuhu dhowa anigana kiila qaadan ka shaqeeyaa ee nadiif aadan jaamac ee ma aragtay aan hadda xusuus markasta aan saaxdo aan barkinta ku xusuusto aan ilaahay salaatuleelka markaan tukado waan ku xusuustaa ninka ee wiilkayga oo markaas imtixaanka sameeyay class 8 iyo shaqadan ay kulmeen marka maxaan ku fikirayay ega hore wiilka aabiis hanti ma laho adigana qof haween ee maxaa tahay oo ma aragtay geed soo goosan karin ee ma aragtay xataa duulaan intaad gasho aad waxba tuuganimo aad ugu soo qaad karin aad haween tahay sideed yeeli doontaa maxamed qadan maalinku imtixaanka sameeyay u soo baxay risaalka ilaahay agtiisa ka imaaday lacagta oo reesay oon qaatay ay ahayd wuu ogyahay professor bishaar masalan ayaan tagay shopping anoo koob shee ka cabinayn kusoo samaystay lacagtan ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iyaga imaatay nadiif aadan jaamac aan hadda ma aragtay iyo madax yeesheena oo dhan 20 jirka maanta ogaadeen garissa county ee ma aragtay north eastern ka soo galeen aan mahadas aan markasta aan u celiya 20 jirka ogaadeen oo hadda noo soo gale nadiif aadan jaamac waxaan fila midka markasta soo gale uu ilaahay ka dhigo aan ku xasuustaa maxaan ku xasuustaa wiilkay maxamed markii lacagtii labada bilood u horay aan shopping-kiisi iyo ma aragtay 8,504 shilin aan iga lahaday iskuulka laba bilood ay soo gashay haddana waan iskaaga bixiyay markam hadda Allah iska leh